tababar ku saabsan kor u qaadista iyo wacyigelinta caruurta oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Waxyaabihii caruurtu ay ka korortay tababarkaasi ka qayb gashay waxaa inoo haya Axmed Xasan Ibraahim oo Muqdisho jooga. Tababarkan oo ahaa mid ku saabsan kor u qaadista iyo wacyigelinta xuquuqda caruurta Soomaaliyeed ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana xiritaanka tababarkan ka soo qaybgalay culimaadiin Soomaaliyeed, aqoonyahanno, waxgarad, waalidiin, shaqaale ka tirsan qaar ka mid ah wasaaradaha, iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah culimaadiinka Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan uga hadlay tababarkan iyo xuquuqda caruurta Soomaaliyeed iyo waxa ay ka qabto diinta Islaamka, maadaama dadka Soomaalida ah ay yihiin dad boqolkiiba boqol muslima Soomaaliyana ay ka mid tahay dowladaha saxiixay heshiiskan ku saabsan xuquuqda caruurta. Halkan ku yaalane in qodoqodu lagu istaago hadda lama samayn karo, laakiin si guud wixii oo yacni diintayna aan ka hori ma haynin kun waxay la tahay okay, wixii yacni dhaqan ahaan hadda muslima nahay kun diinta noo ah wixii aan ka hori ma hayna waxa waa kufoon waana maasan tihiin. Waxaan filayaa annaga xuquuqda caruurta waa ka horeysay, laakiin shay wanaaga markii la keeno wanaaga unbaa lagu sii kordhinayaa. Wixii aan la jaan qaadi karina waxa waaye banaanka layska dhigayaa ummaddan Soomaaliyeed caruurtooda inay xuquuqdooda ilaaliyaan, in guruga hooyada iyo aabbaha, macallinka ama mudariska iskuulka Faaduma Maxamed Cali, agaasimaha horumarinta qoyska iyo caruurta oo siminaarkan soo xirtay, ayaa sheegtay in uu wanaag ku jiro ka qayb qaadashada sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda caruurta Soomaaliyeed iyo sidii loogu shaqayn lahaa horumarka caruurta, maadaama ay muhiim tahay in kor loo qaado ka shaqaynta horumarka caruurta Soomaaliyeed. Maanta waxaan inkugu yeernay in aan maxay ahayto nala aragtaan, talooyinna naga siisaan sidii lagu hirgelin lahaa sharciga ka hadlaya xuquuqda caruurta oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay ka qayb noqotay muddamada heshiiska saxiixay wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanahani howlaheeda ay ka mid yihiin caruurta iyo guud ahaan xuquuqda markii laga hadlayo oo ummadda Soomaaliyeed xuquuqdeeda sidii loo heli lahaa ay wasaaradda howlaheeda ka mid yihiin. Waaxdana gaar ahaan ay ka mid tahay howlaha ay qabato horumarinta qoyska iyo ilaalinta caruurta. Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, Muqdisho.